marka taas waa tii baahida Ethiopia baahida Ethiopia ahayd inay badasho strategy oo iyadu lease konto sanadood oo sida ay sheegtay permanent base that's waxa ku qoran warqadooda ma aha afka waxa sameeyay permanent base ay ka dhisanto inagu aan niri konto sanan ka kireynay konto ka sanana marka ay ku qorantahay waa la kordhin kara oo konto ka konto lamida aya lagu darayaa Ethiopia marka hore 100 bayba rabtay iyadu marka wax weyn aniga fikirkay wax weyn anagu marka aanu eegno Soomaaliland aan marka aanu eego madaxna waan ka soo noqday wacyiga lagu jiro xagga shuruucdeeda dhaqaaleheeda dadkeeda waxa nagu meersan sida aanu nahay anay Soomaaliland inaanay diyaar u ahayn oo aanay dani ugu jirin arin sida xasaasi u ah culus 100 milyan oo qof oo bad u baahan in ay isku furto oo ay waliba ciidan ay keento annaga oo aan ku jirin hay'adihii waaweynaa adduunka ee shuruucaha naga ilaalin lahaa iyo wixii aan dhabarka meeshii aan dhabarka weyn lahayn aan jirin dadkeena gudaheena aanan hubin siday arintaasi ku kala yihiin waxaan qabaa inay Soomaaliland labada ay dani ugu jirto in ay Ethiopia kala shaqeyso waxa ugu weyn baahideeda oo ah xagga ports-ka iyo commercial-ka alaabada la soo dejisanayo inay kala shaqeyso oo ay u hor dhigto oo ay tiraahdo aanu idin kala shaqeyno taas weyn baahideen baahida kale ee military ama strategy-yadeed ee ilaa kumaanku ka sanadood jiilba jiilka ka dambeeya aad ku soo fikirsan diyaar uma nihin miniga aqoonsigay noqotay dadka Soomaaliland waan damqanayaa marka aqoonsi la hadal qaado waan ogahay siday u taabanayso aqoonsiga aqoonsigu waxa weeyaan waa kelmad dadka Soomaaliland ku weyn waayo waa dad 200 sano oo ogolaaday inay gaajo iyo sami iyo oon ku sugaan in dalkooga la aqoonsado oo loo garto sidii 1960-kii ay ahaayeen hadaba dadka reer Soomaaliland waa inaynu u sharaxnaa oo isweydiinaa aqoonsiga aan rabnay kuwe weeyaan aqoonsiga aan rabnay aqoonsiga aan rabnay laba ayuu noqonayaa mid ka ah in waddan keliya wuxuu doono ha noqdee hal waddanina aqoonsado oo markaa aynu dee dugsano karaamada wuxuu doonaa inoo soo kordhiyo ama aynoo kordhiyo maal ama aynoo kordhin waayo laakiin dee waa wax la cabiri karo waddan keliya waxa uu ku soo kordhinayo waa wax la cabiri karo waddanka keliya ku soo kordhiyo in waddan kale daba socdo uu keeni karo wax la cabiri karo wadamada daba socda inay wax kale keeni karaan oo inay gaarsiin karaan ixtiraafka nafti meeshii inay geeniyo iyo in aynu noqonno carqalad kale ay nagu furaso oo ah hadii waddankaasi aynu wax ku kala bedelayni oo aan dalka qaarkood uu muuqan karaan inay iibsanay ixtiraafkii inuu albaab kale haddana oo adag oo ina hor dhigayo oo dee aynu jarjarti aan ku gaari lahayn inaynu qaramada midoobay hay'adaha caalamiga ee lacagaha bixiya kuwa kale ee bixiya aynu gaari lahayn inuu inaga xidhay inay isweydiino marka waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaaliland iyo Ethiopia buu xuddan ugu jirtaa inaan ka wada shaqeyno arrimaha commercialization-ka iyo poorarka waxa kale ee ku saabsan military-ga inaan dib u dhigano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.